bangiga salaam somali bank wuxuu adeega musharbixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa in aad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo ku ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo